waxaa maanta ka furmay degmada Raaso ee gobolka Hafdheer tababar kor loogu qaadiyay garaadka siyaasadda ee hoggaaminta xisbiga degmada Raaso waxaana ka soo qayb galiyay mas'uuliyiin heer deegaan oo ay ka mid yihiin Cabdiqaadir Haaji Iimaan wasiirka xafiiska beeraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Hibo Axmed Umar commissionka shaqaabuurka ee dowlad deegaanka Soomaalida qaar ka mid ah hoggaaminta ugu sarreysa ee degmada Raaso waxaana ugu horreyntii furay wasiirka xafiiska beeraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Haaji Iimaan tababarkan waa qodob ka mid ah shaqooyinkaan socono talabaadna waa inaan u kuurgalo xaaladda abaara qodobka saddexaadna waxaan eegay doonaa adeeg bixinta degmada xafiisyada waan booqan doonaa kabinetka waan eegi doonaa goobaha kale adeeg bixintana waan eegaynaa waliba goobaha adeeg bixinta marka aan tagayn anaguna cidna u sheegin oo iska socon aan tagaynaa ina war waa in la sii sheegay xafiiskasta waxaan ku aragno un baan anagu iska diiwaangelindokument garaynaynaa arrimaha dakhligana kolley maamulku waan kala hadli doonaa ujeeddooyinka u muhiimsan ee nasod xagga nabadgelyadana si loo sii xoojin lahaa qodobada marka aan u nimid horta waa intaas waanan nagu kala maqan yahay marka gobolkao dhan degmo kasta cid baa tagtay tababarkan marka 7 cutub ayaa lagu qaadan doonaa ugu dambeyntiina waxaa ka warbixiyay ujeedka tababarka wasiirka xafiiska beeraha Cabdiqaadir Haaji Iimaan aan u soconay waxaa in xaaladda abaaraha aan u kargalo waayo sanadkan abaar baa jirta aad u kulul in shacabku maratay xaaladiisa aan u kurgalo taas waa mid talabaad in xubnaha xisbiga barwaaqo tababar la siiyo maadaama doorashadu ay kusoo dhowdahay ta saddexaad wuxuu ahaa maratay xagga adeeg bixinta xafiisyada kala duwan inaan fiirino iyo mashaariicdii la dhisayay ama la fulinayay meelahay marayaan iyo xagga dakhli ururinta iyo maratay adkeynta nabadgelyada ujeeddooyinka aan kuwaas ahayn maantana tababarka baa bilaabmay xubnaha hoggaaminta degmada iyo maaragtay liiga dhalinyarta iyo liiga haweenka ka soo qaateen marka 10 ilaa 7 maalmood bay socon doonaan shaqooyinkan intaa way dhex socon doonaan geesta kale waxaanu wax ka weydiinay qaar ka mid ah ka soo qayb galaashay tababarka ujeedka tababarkani waxa weeyaan waa waaqic guud oo dalkan Itoobiya nidaamkan xisbiga barwaaqo oo ah xisbi run ahaantii hididilo wanaagsan iyo farfurnaan siyaasadeed oo aad u qiimo badan dadkuna ku faraxsan yihiin wada sidii loo dhaadhicin lahaa kamileydka iyo tababarka si hoos loogu soo wadi lahaa tababarku qaabkaas ku saabsanyahay tababarku maanta noo bilaabmay 2 saac subaxnimo tababarkii noo bilaabmay tababarkii xisbiga BBW si fiican baan maxaydii yaan wax uga fahanay si fiican buuna noogu socday buuxaan ka qaadanay waxyaabaan ka fahanay xisbiga waxyaaba badan naga dahnaa baan looga ifiyeyday oo maxaydii nidaamka qowmiyadu ku midaysan yihiin maxaydii waxyaaba badan oo naga dahnaa baan loo ifiyeyay farxaan xasan axmed nasiib 5 somali tv degmada Raaso ee gobolka Hafdheer